الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ودرسي أفري اللباتنات هي كتاب كأني مفتاح دار السعادة للإمام ابن القيم رحمه الله وشيخ كهذا الأيام الاتباع الحقيقي يعني دين تا وحياوها لغراق ومغوناكسن ووحلي له ذو إخلاص هي اتباع إلهي درتنا وحبرته إيه إن أد أغدى النبي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم لا يكون الرجل من أتباعه صلى الله عليه وآله وسلم حقا علي من القيم قفكم من نقون أيوه قفل أرنكر الرسول كأيو الراعي سيد حتى يدعو إلى ما دعا إليه وحي الرسول كدتك أغييري إلى أسون أغييره يعني حقي يدينتي أودتك أغييري إلى أسون أغييره lama oran karo qofkaasi waa qof raacay rasuulka sallallahu alayhi wasallam wadadiisii saxda ahayd raacay lama dhihi karo falqalb lghaafilu wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay qalbiga ghaafilka oo halmaansan waa ma'wa shaytaan sidiisaba qalbigu haddii uu ghafla ay ku dhacdo halmaan hadday ku dhacdo oo maarata dikri ilaahi uu halmaansan yahay qofkaasi waxaa la odhan karaa waa qalbigiisi wuxuu noqday ma'wa xaweya hooy iyo guri shaytaanku uu dego weeyaan. Tayib, maruu sheekhu ka hadlay waxyaabaha naftu ay neceb tahay ayaa wuxuu lahaa wadaca allahu almasaa'iba waalbalaaya waalmixana raxmatan bayna cibaadi allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyeyba musiibada iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka xanuunka geeriyada dhibka waxa kusoo maraya maalin walba kaan xinaya waaba raxmatun bayna cibaadi raxmad addoomaha dhexdooda oo alla wuxuu ku dhaafayaa khataayaahum dunuubtoodiibuu ku dhaafayaa fahiya min acdami nicamihi calayhim waxayba ka mid tahay nicamta ilaahay dadka u galo kuwa ugu waaweyn wain karihata anfusum naftooduba ha nacde yani bini aadamku ma jecla musiibo ma jecla inaad maqasho ma jecli jirre ma jecled xageyge halkaa la ii qaado ayuu qofku ku waqtigiisa gelinaya laakiin ama naftaadu hadday rabto ha nacdo oo arumurtayada aada necbo laakiin ogow inuu yahay sheekh ikhtiyaar ilaahay kuu dooray inuu yahay raxmad rabbi kuu soo dejiyey inuu yahay sheekh ilaahay dembigaagii uu ku dhaafayo rabbi subxaana taay nicmo ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey dadka qaar baa markaad weydiiso aada u xanuunsan waxay ku ilaahay baa noo nimciyey nimco ilaahay baan ku jirnaa marka xaqiiqatan waana sidaas weeyaan maruu ka hadlaya sheekhu kamaal alinsaan insaanka bini aadamka kaamilnimadiisa wuxuu yiri laba shay wa kamaalu kulli insaanin inamaa yatimu bihadayni nawcayn himma oo turaqiihi yacni himmad sare oo qofka meel sare geynaysa oo qofka safaasi fi lumuur iyo umuurta xunxun ka qaadaysa iyo wa cilmun yubasiruhu wayahdiih cilmi waxna tusinaya hanuuninaya labadaa shay ayaa qofka maaragtay iyuu ku gaarayaa insaanku kamaal iyo meel fiican buu ku gaadhaa waa himma caaliya oo meel sare qofka geysa iyo cilmi oo tusinaya oo hanuuninaya oo hidaayo siinaya oo waxa fiicanna dariiqa u ifinaya maruu ka hadlaya qalbiyada kuwa ugu khayr badan fa khayru lquluubi maa kaana waaciyan lilkhayri daabitan lahu buud ha quluubta kuwa ugu khayr badani waa shayga khayrka weeleeya qalbiga khayrka weeleeya khayru lquluub quluubtii dhowrka arrimood loo qeybiyey kan qalbiga ugu khayr badani waa maa kaana waaciyan lilkhayri waa qalbiga khayrka weeleeya daabitan lahu xifdiya oo haya kaasa waxaa la odhan karaa waa qalbi wanaagsan oo ilaahay subxaana wa taala ugu fiican weeye markuu ka hadlay nisyaanka ilaahay subxaana wa tacaala dad baa rabbi halmaama dadkaa halmaamay man nasiya rabbahu ansaahu dhaata wa nafsah bal u fiirso qofkii rabbi halmaama allah subxaana wa tacaala isagana wuxuu halmaansiinayaa naftiisu halmaansiinayaa naftaadii ayuu ku halmaansiinayaa garan maayo xaqiiqada naftiisa ma garanayo masaalixdiisana garan maayo maxaa jira isaga alla halmaamay allana subxaana wa tacaala wuu halmaansiiyey darajatu sidiiqiin maruu ka hadlayay dadka sidiiqiinta darajadooda dad la siiyo
من طلب العلم علمي قفك برته سي أمد وقلنا علي إسلامك وقلنا علي فهو من الصديقين ودرجته بعد درجة النبوة يعني قفك علمي أبرنايا إنو علمي إسلامك نولي أبرنايا درجة دي سوى درجة الصديقين أيو جاريا وأنا درجة دي سوى بعد النبوة نبي نمدى تنكوحي كتوي إن شاء الله تعالى. وبهذا نكون قد فرغنا انت صوحان وربحنا كتاب كأني مفتاح دار السعادة وانا عجلتي ودن بي سيد درسي ودن بي أيو نقني إن شاء الله تعالى. وإلى أن تنكو كل مدون كتاب كلا أو عصب بإذن الله تبارك وتعالى. الله أيام ويدي سنين إنو عملك إنك لغو خالصا لوجهي الكريم من إلهي لولقستو إلهي وجه جيسا إخلاص إلهي لو سمعيو إلهي نؤمن ربت بادي الرياء والصبر.